يقرأ ويقول أن أبوك حسنة كمان حميد لكن لما تدعوين ما تأسيتها وحيتها هاي يعني أنا مش عن فمر كي موجودا يعني إنك أسمع طوال قرينا يا مليسي وجودا because of قف بوليس كل ودعوي إنه البركة بحكة من ملينا gabadha dhiiggeeda markaa arkay waa sase ma isbaheenin ayaanay tuu noolaanaysaa wallaahi gaasdhaha way dhimato sidaas darteed maleysi jooga ani waa danaysanayaa bini aadana ahay maanta hoos u dayan kari haddii noqoto inaan baxo waxaa ku qasbanaa inaan dadka ila jooga inay caawiyaan banaanka ii raacaan sida cunuga roma ay camal haddii maanta ninkaasi ti magaalada weli joog nafteeda seef ma aha qofkii shalay waxaanu dhibaataa dhiiggeysta waxaa laga yaabaa diri inuu nafteeda siiyo walaashii tiina meeshii waxay la gashay ooyin waabigii seen naxis gabadhu waa dhimatay ee darda hadii aan maanta dhinto anaa nool anaa hadlayo dhibkayga idin sheegayaa laakiin biri haddaan dhinto ayaaninta allaah naxariisto waliaasa cid oo cadaalad ii raadinaysaa ma jirto sababtoo ah malaysia filmilkeeda ma joogo adiga haddii daawanaya dhoota haddii aan dhinto markaa arabto videogeyga aad dhihi doonto ayaaninta soore waa ka xumaa wallaahi wixii eeda qof la dunyay maantaa garab u baahanahay maantaa ku u baahanahay maantaa wax ii qaban kartaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود لما انتم سلامتي مال وبدك جوجتي كل معانا ونكسن واني ومجعي ابراهيم بتو واحد من اسم بتو جنا شو جنا كاجن كاد اكوشتا سبسكرايب نو صار كم بلاك فور ادي هذا ما سنتهي وحلاي جاك حكمتي من هذا فيديو لايك صار ابو لايك صار حكيتكين اوكي مرك وحر بقى ان اذن لو داغ ارنتا xun oo ku dhacay walaashin ayaaniita oo ku nool Malaysia ayaaniita waa gabar Soomaaliyeed oo 16 jir ah waa gabar YouTuber ah oo ku nool oo hadda ku nool Malaysia marka ayaaniita qof ayaa wax isku dayay oo macnaha in badan isla joogay isla deganaayay oo wiil dhalinyar ah oo wax isku dayay in oo xoogu ambu waxyaabo xun oo ku sameeyo marka inkastoo macnaha arinta oo ku guuleysan balse laakiin sayidana dhibaato meesha ay soo gaartay oo aad iyo aad ay u dhiig baxday xitaa in loo maleeyo in ay dhimatay gabadhii laakiin qadartii wiil waqtigeed ayaa meesha ku akaan marka wiilkaas sababta oo macnaha oo wax xun oo rabi inuu ku sameeyo ayad iyo wiilka waxaa isku keen ilaa intay wiilkay iska saayeen macnaha waxaa rabnaa in aan dhegaysano iyadoo la wareysanayo oo ka jawaabaysa codkeeda inaan dhegaysanaa rabnaa bilaab ilaa dhamaad arrinta meesha ka bilaabatay ilaayo hadda wiilka ma la qabtay ma la xiray wiil la yaqaan ma yahay soo xaalkiisa yahay wixii dhan ayada ayaa inuu sheekeynayso waa kana cadaawan la sheegayaan bishii ramadaan la soo dhaafay maalintii 7 eed bisha abriilna eed 19 waxaa dhacday qof familka ahaa oo yacni famil camal noo ahaa oo nala deganaa guri nala deganaa balse naga guuray inuu noo soo afur doonto oo noo soo afuro balse nasiib xumo waxaa dhacday markii dadka gurigii la afuray iska baxeen waxaa dhacday inuu qofkaas ii damco nafsadeeda damco sharafkayga damco inuu yacni isku dayo inuu wax walba oo xumaan ah igu sameeyo laakiin alxamdulilaah waxaa waaye mar waliba waxa qoran oon baa dhaco in ilaahay iga badbaadiyey uu midii ila imaaday anigoo weli aanan afurin balse iska jabiyey salaadii maqribka markaa soo dukaday kadib oo midi dhuunta iga saaray laakiin aan iska qabtay sidaas darteedna oo dhaawac aad iyo aad halis waa isoo gaaray oo iga soo gaaray gacanta oo aan midida ku qabtay ilaa iyo muddo 30 ilaa 20 daqiiqana aan dagaalamayay oo aan guriga meel walba oo ka tirsan aan galay oo aan isku xiray balse iga daba hari waayay si walba balse nasiib wanaag ugu dambeen qof guriga ka tirsan uu albaabka soo furay uu imaaday sidaas darteedna aan uga badbaaday labadeena keliya aheen dadka markii afureen ee baxeen labadeena bis aheen tiina joogtay tiina isla markii baxday waxbay dooneen markaasuu damcay inuu ani sharafkayga dhaawaco magaciisa waxaa lahaa cabdullaah ahi xuseen axmed maleysiya wax familo ii jooga ma lahayn keligayaa joogay keliya waxaa jirta dad oo asxaaba oo garab isiiyey oo ka mid tahay walaashay tiina furay
iyo Xuseen Beebe Nasteexo iyo Munir Soomaalideena waxa waaye in badanaa markii gabar dhibaato loo geysto ama gabar dhibaato ay ku dhacdo badanaa waxay isku dayaan inay dambiga gabadhii ay duugaan oo wiilka ay garab siiyaan marka afartaas qof laga soo tago Malaysia inta kale ee Soomaali community joogtay waxa waaye waadad iga soo horjeestay oo qabiil iga danaaniyay oo mar walba yani jecel xaqii inay duugsiyaan oo ilaa yaalaan qarinayo oo aanan banaanka xataa u bixi karin oo aanan cadaalad helin oo aanan haysanin yani nafis aanan haysanin gurigii dhibaatadii u soo gaartana aanan ku noolaan karin oo marka meel walba dhibaatay u gaarto ama dhiiggeygii ku baxay aan arko aan ka damqanayo xanuunsanayo banaankana aan ku nafis karin oo sheekadii qabiil ay u bedeleen oo ay dhaheen yani gabartan yarta waxa way ka dhigay waxba ma qaadeysa laakiin mar walba waxa way ilaah unba ila jiro xataa haddii markii hore ka aamuseen maana ka filinaynin youtuberada Malaysia jooga waxa ka filinayay inay garab weyn isii doonaan inay istaagi doonaan haddii dadkii kale iga soo horjeesteen inay xataa maadaama dad isku shaqanahay ay yihiin haddii Soomaalnimo xataa ay wax igu qabmayeen inay dhankaas garab igu siinayaan oo umarinayay laakiin meesan dhicin markii shantaas qofood laga reebo inta kale Malaysia qofka hadlay ama xataa ila soo xiriiray yar oo caafimaadkayga weydiiyey qaar waxa jira xataa ilaa yaalaan oo aan isku meel joogno oo xataa diris aanahay diris caqeed aanahay oo aan weli xataa idhin caafimaadkayga ka waran sida wax ku soo gaareen Malaysia dhacdadan igu dhacdayna waxa waaye qof aanan ogeyn ma laha waa mididaha gacanta iskaga qabtay oo si xoog yani dhaabac xoogii soo gaaray laakiin alxamdulillaah mar walba waxaan ku faraxsanahay maadaama wixii la rabay ilaahay iga badbaadiyay dhaawacaasna yani waxa uu arkaa ciji iga jabto kale booliska waa la xiriiray oo aniga oo cisbitaalka joogo markii dhacdada dhacday horta ani waa Amir Dabane markaas oo kacay waxaa la yidhaahay Iftiina iyo Munir iyo Xuseen baa waxay leeyihiin maxaa lagu qabtaa maxaa jeceshahay aniga oo cisbitaalkii joogo oo nolol iyo geeri u dhaxeeyo oo dhiig u baahan oo weli aanan nolosheeda aanaba la ogeyn bee dadkii waxay u kala baxeen qabiil iyo waxaas Soomaalidii u go'een kamana xumiyo garaad xumadoodii baa tusay qof oo gabar ah oo maanta dhibaateysan oo cisbitaal jiifto haddii ayadoo nolol iyo geeri u dhaxeysa qabiil inay u kala baxaan ay garteen markaas baana waxaa go'aansaday wax walba oo dhaco arintaa darabo laakiin inaa report booliska qoro oo aanan cafinaynin report booliski waa ka qoray oo waa gudbiyay meel walbo iyo sharciga wax walba soo maray laakiin ilaa iyo weli waxa waa waxa qarinaya dad baa qarinaya guryahooda ku heesto booliska cadaaladda ka qarinaya oo dadka xaqooda inay dhaxaqeeyeen inay duugsiyaan rabo baa guryahooda ku heesta laakiin dhib ma lahan laakiin aniga intii karaankayga wax walba kartideeda waa sameeyay boolis haddii ahaan lahayd haddii wax walba ahaan lahayd haddii aan sawiradiisa iyo dokumentigiisa aan gudbiyo wax walba dadaal baan sameeyay kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo oo aanan ilaawi karin daban aan only my brother diibaan aadan caldiicaato oo mar walba cadaaladeeda jeclaa oo dadka reer Malaysia badanaa intii hadda ii taagan 10 qofood Malaysia 10 qofood kuma nool laakiin 10 qofood oo ii taagan ii istaajiyay asigoo safar ku jira diyaarad saaran mar walba ila xiriiraya asigana aad iyo aad u mahadsan yahay sidoo kale ii badan aad iyo aad u mahadsan tahay iyo dhibaatada ku dhacday waa sidaas marka ilaahay hadda gacan lagu soo dhigay wiilkii sawirkiisa waa kana kulli cid alaal cidii aragto booliska leh lagu dacweynaa ma booliska leh loo sheegaa ilaa waa la raadinayaa Malaysia waa la raadinayaa waa gacan ku dhigle wuxuu damcay gabar Soomaaliyeed Soomaaliyeed in sharafteed uu ku deelo oo nolosha u dhaafi ayuu damcay kaas amal dil ayuu geystay ciyaalihii karaa ugu dambeyn arrintiisa waxay noqon doontaa dil oo keliya qof bilaad jamur ma isku halay qof xun oo jira qof fiican oo jira laakiin qofkan wuxuu ku noqday qof dulle ah oo xun oo wanaagsanayn walaaltinimo ayadoo soo dhibaysa oo xilba geysa jeegi ayuu khaabtaradan u sameeyey bin aadam rasiis sabta maanta mowga dhamaan insha allah waxaan rajaynayna walaashayna inuu xaqeed ilaahay soo dhiciyo asigana gacanta uu dhigayo rajaynayna insha allah video